hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta mar kale waxay shaxnad gargaar ah u dirtay magaalada Beedhabo oo bulshada ku nool wajahayaan xaalad adag kadib markii magaaladaasi uu ku soo rogmaday daad xoogan oo ka dhashay roobka deerta oo halkaas ka da'ay. Mucaawinadan ayaa lagu talagalay in la gaarsiiyo shacabka saameynta ay ka soo gaartay daadadkaas. Agaasimi Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa ka warbixiyay gargaarka maanta la gaarsiiyay dadka ku nool magaalada Beedhabo. Sidaad wada ogtihiin, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa in loo gurmado dadka ay saameysay iliinadu iyo ama fatahaaduhu, annagoo fulinayna amarkiisa ayaa bartaan waxaan ku joognaa inaan maanta ku dirno mucaawinadaas oo loo diro magaalada Beedhabo oo dhibaato aad iyo aad u weyn ay meeshaasi ay ku dhufatay aliinadii. Sida aan la wada soconno, maalmihii lasoo dhaafay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu magacaabay guddigaas oo ka shaqaynaya arrimaha gargaarka dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Sida aan la wada soconno, maanta hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka waxa ay dirtay laba diyaaradood. Diyaaraddii koowaad waxay baxday saanka gelinkii hore, waxaana raacay wafdi u hoggaaminaya Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha hay'adda Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxayna u baxeen inay soo qiimeeyaan, soona indhe-indheeyaan dadkii ay saameysay fatahaadihii ku dhufatay magaalada Beedhabo. Waxaa kaloo la socday wafdigaas ka baxay hay'adaha aan ka wada shaqeyno arrimaha bini'aadamnimada, iyaguna si ay u soo qiimeeyaan una soo arkaan dhibaatada dadkaas ku haysatay. Annagu waxaan diraynaa hadda diyaaraddii labaad oo aan ku daabulaynaa sidaad wada aragtaan mucaawano timir ah si dadkaas loogu gargaaro. Annaga way naga go'an tahay haddaan nahay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka shacabkayga Soomaaliyeed, marxalad kasta inaan ugu shaqayno, dhaab kastana inaan ugu shaqayno waa naga go'an tahay. Waxaan aad iyo aad xanuunka iyo dhibaatada ula qaybsanaynaa shacabkayga Soomaaliyeed oo ay saameysay fatahaadaas. Waxaan leenahay mar kasta waan ka xunnahay dhibaatadaas ku dhacday shacabka Soomaaliyeed. Waxaan bartan baaq uga dirayaa shacabka ku nool magaalada Baladweyne. Sida aan la soconno, maalmihii u dambaysay wabigu wuxuu qarka u saaran yahay inuu fataho. Shacabka waxaan leenahay, fadlan ka digtoonaada fatahaadda wabiga si ay u yaraato dhibaatada ay dhalin karto saameynta fatahaaddu. Horey sidan oo kale, hay'adda maaraynta waxay deeq gargaar ah u dirtay magaalada Doolow, sidoo kale ilaa 5 duniyood waxay u dirtay gobolka Gedo oo ay isugu darsoomeen daadad iyo fatahaado u sameeyay wabiga Jubba si loo badbaadiyo shacabka halkaas ku nool. Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.